caweys wanaagsan bulshadana daawanaysa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan idinla wadaago oo ku saabsan ama la xidhiidha kiliibkii hore ee aan soo geliyey dhowr casho ka hor. Kiliibkaas waxaan kaga hadlay arrin muddadan dambe la isla dhex marayay oo ah in ciyaar la yidhaahdo yogo oo asalkeedu kristan ka soo jeedo iyo diinta kristanka gaar ahaan qaybta la yidhaahdo hinduuga salkeeda u yahay in lagu qabtay geyiga Soomaaliya, gaar ahaan Garoowe in lagu qabtay. Ciyaarta noocaasa taariikhdeeda, barbilowgeeda iyo cidda aasaastay ayaan wax yar ka soo taabanay. Intaanan barnaamijka ama wixii aan ku darayo intii hore aanan u gudagelin si kooban, intiina aan barnaamijkii hore dhegaysanin ama aan daawanin, aan si kooban ugu guudmaro. Markaad u fiirsatid ciyaartaas, waxaad arkaysaa ama diraasaysid qaababka loo ciyaaro ciyaartana aad u fiirsatid, waxaa kuu soo baxaysa arrintu inay ka qoto dheer tahay waxaan ay ugu yeedhaan macallimiinta ama joojajka ciyaartan tababarayaalka ka ahi ay dhahdaan waa exercise, qaybta hawliga iyo caafimaadka uunbay lala xidhiidhaa, oo ay sidaas bulshada ku gaadhsiiyaan waddamo badan oo caalamka ka midana ay sidaas ku gelinsiiyeen ama ku gaadhsiiyeen. Innagana hadda sannadkan dhexdiisa laynagu soo gaadhsiiyey Garoowana xaflad weyn lagu maamuusay oo loogu dabaaldegay, ummad fara badan oo Soomaaliyeedna ay ka qayb gashay oo madax iyo shacab leh. Haddaba waxaynu soo ogaanay qaybo badan inay leedahay, qayb qoraxda lagu caabudo inay leedahay, qayb sanabyo ay ugu dabaaldegaan inay jirto oo kirisha iyo ramada la yidhaahdo, sanabyo la yidhaahdo ugu dabaaldegaan, ilaa 8 qaybood ugu yaraan baynu kiliibkii hore ku soo sheegnay oo ay ugu dabaaldegaan ama ay ku caabudaan. Sidoodabana kristanku ama gaaladu iyadu madaahib ha kala ahaato, laakiin markaynu muslim nahay gaalo waa inoo gaalo, mushrig waa inoo mushrig, iyaga unbaa madaahib iyo magacyo gaara isu sii kala bixbixiya. Waxaynu kale oo soo taabanay inay leedahay aasaas qoto dheer oo ilaa xilli hore soo jiitamaysay ama qarniyo hore, qarnigii 10-aad in la aasaasay, oo uu weliba ku magacaaban yahay ama ku xusan yahay taariikhdeeda inuu aasaasay nin la yidhaahdo Matasyanda oo hindi ah, gaar ahaan budhistaha luqadda ku hadli jirayna sankritkana ku hadli jiray. Ninkaas lahjadaas oo luqadda hindiga ka hindi dalka hindiya lagaga hadla ka mid a, sankrit dad fara badan ayuu ku hadla, waad ogaan kartaa, waad fiirin kartaan, waa waxaad haddaad research ku samaysaan, waxa aan idinku baraarujinaya waa waxaad ogaan kartaan intiina badan. Haddaba waxaynu soo sheegnay in ereygan magaciisa yoga luqadda sankritka uu ku yahay la midoobidda alleh. Allah lala midoobayaana uusan ahayn Allah subxaanahu watacaala oo ay leeyihiin waxaa lala midoobayaa ama ilaahay bay ciisay bay ilaahay u yaqaanaan qaybo fara badan oo ka midii ay leeyihiin ruuxda rabbaaniga ayaad la midoobaysaa. Waxyaaba fara badan oo runtii haddii aad maaragtay u fiirsato ama ay gaaladu meelaha babligada iyo social mediaha ay ka sheegayaan haddaad dhegaysato, runtii wax aadan dhegahaaga xitaa dee aadan u quuri karin ama aan caqliga saliimka ayba fahmi karin ay ka sheekayaan inta badan. Waxyaabahaas ayay waxay yidhaahdaan yoga macnihiisu waxaa weeye la midoobidda ruuxiga, allaha ruuxiga inaan la midoobdo, oo ay ka aaminsan yihiin nabiyullaahi ciise inuu yahay allah subxaanahu watacaala. Subxaanallah. Haddaba ciyaarta noocaasa ee magaceeduba halkaa ka soo jeedo, aadna uusan ka saarsan cid kasta oo ciyaartaas ama research ku samaysay ama dee bulshada caalamka iyo meesha adduunku maraya la socotaa inuusan wax muslim iyo dhaqan midna raad kule inuusan ahayn. Uma malaynayo inay cid hadda dhahaysa way fiican tahay inay jirto, walow aan arkay gabadh ku doodaysa Soomaaliyeeda oo leh ciyaartan gaa asalkeedu waa ciyaar kristan, laakiin innaga dana inoogu jirta oo ay dan exerciskan qaybta exerciska ka qaadanno way inaga anfacaysaa, gabadh ku doodaysa ayaan arkay. Waxaan ka leenahay doodaha noocaas oo kale ah, waxaan malaynayaa inaysan u baahnayn ka falcelin ama ka jawaabid inaysan u baahnayn, sababtoo ah waxaan marka hore diin ahaan iyo dhaqan ahaan ma ku fiican yahay waxa wax lagu miisaamaa ama waxa aynu wax ku qiimeynaa waxa weeye waxani ma wax wacanbaa mise waa waxun, dhaqan ahaan ma wuxun yahay, diin ahaan ma wuxun yahay. Weliba marka hore ilaan ummad muslimaan nahay oo inaynu waxaani diin ahaan ma wuxun yahay ma wacan yahay, wixii diinta ku xun innagana waa wax inaga reeban oo allah subxaanahu watacaala uu inaga reebay. Mar walbana waxaa muhiima inaad u hoggaansatid diintaada islaamka
دقن كاجن آد دورتي إيفن دقن كاجو هدو كهري من يدين الإسلام كا وحاسب كوجا إن آد كتنا زوشيت دقن كاس حن آد كتكتي حتى ما مركي نساو سو قالنا إن إيه عيار تن أصل كيدو عيار كريستان كان غيب أه فافينتا ديمها كريستان كا أيا وحالا كياني جيه جيني سومالي مركا هوري سيدا أن عرب كل فتي الدين هان وحكوا ناسن معها سببتها إله سبحانه وتعالى وإن قريبي رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم وكيلها من تشبه بقوم فهو منهم قف في قلوي سيئة كيسية إيجا أيو كم ديهاي روايك لو حي حشر معهم يوم القيامة إيجا أي الله لسوا حاضرين يا قلضا ويسيئة كيسية أيو قيامة الله لسوا حاضرين يا هذا ما دام أي دقن هان كحنت دين هان كحنت هاي دقن هان أي كحنت هاي وحال أركي كرتا أما أقرن كرتا إني تهاي وحني فافين دين كريستان إني تهاي سيدكو قرن كرتا وفيرسو قابكا عيارتن لو عيار أيو مركا هوري أكسسايس الأرد يوم ماها أو أكسسايس وحنو نغا نغفكم مركو أكسسايس رو دينو أرد سمايو جميع سمايو ما سماينا يو waxyaaba hadda caalamka exercise-ka lagu sameeyo jirka lagu kala bixiyo oo lagu dhidido lama sameeyo marka qofku ugu fadhiya marka xigana gacmaha ayuu marba dhinac u taagayaa oo marba kor u taagayaa waxay la sameeyaan markaad fiirsatid YouTube-yadooda iyo markaad fiirisid intaan hadda ciyaartan baaritaankeeda waday ayaa waxaan arkay hindidu marka ay sameeyneyso ciyaartan ninkan church-ka oo ama tababaraha ahi wuxuu inta badan adeegsanayaa inuu yiraahdo ama uu ku tababaro namaste wax la yiraahdo sidaas gacmaha la oranayo oo ay salaanta ciise u yaqaanaan sidaas ay dhahayaan dhahan way isku qabsanayaan sidaas ay wajiga u saarayaan sidaas ay oranayaan namaste ayay oranayaan taas oo macnaheedu yahay markii aan baadhnay in ay salaamaan ciise inay salaamaan ay ka aaminsan yihiin ciisan salaamayna ay leeyihiin namaste namaste ay leeyihiin isku soo wada duubo waa dhaqan sal u ah basic u ah دين كريستان فافنتيسا فعل كستو اي قاضيان يا قرش كستو اي سمينيان يا تلاوه كستو اي سمينيان وحي كسر لها ذهي اما مباديدو ذا كريستان كا كتاب كودا بايبل كودا اي قيب كتاي إننا قرأ حالة إنو قلين ايا سادين انو هاي بشاد سومالية تسيد روما ايا لينو سو قلين ايا فايدوين كيدا مركي شيغيان كوچتش كودي معلمين تو مركي شيغيان يا تابرياشا عيار تاسي وحيلو دهيان كو waxa ay daawo ka tahay soul and mind ayay ugu yeedheen waxa waye nafta iyo maskaxda labadaas ay dejinaysa marka ciyaartan sameysid waxay ku dhahayaan waxa dagaysa naftada waxaad helaysa khushuuc waxaad helaysa nafis naftada ayaa dagaysa ayay leeyihiin nafsad ahaan waa degi walwal iyo walba waxba ma arkaysid basically iyo mentally labadiiba maskaxiyan iyo jir ahaan labadaba waxaad helaysa nafis xubnaha hagina nafis bay helayaan waayo sababta oo waxay aaminsan yihiin inaad la midoobayso Allah subxaanahu wa tacaala oo ayay ka wadaan marka ruuxiga ciise waxay ugu yeedhayaan ama quduuska ayaad la midoobaysaa bay leeyihiin maadaama aad la midoodid waxaad arki kartaa oo kale oo ilayaa badnaa inta aan baaritaanadan ku guda jiray waxay sameynayaan nin churchkooda ah ayay waxay dhahayaan qofkii dhali waaya oo kale qofkii cudurro qaba qofkii problem haysto qofkii dhaqaale iyo hanti u baahan ha tago oo churchka tababarayaasha oo ah haw tago markaasay isagoo qaawan u tagayaan markaasay xubnihiisa iyo jirkiisa ayay qabsanayaan marka waxay aaminsan yihiin hadduu qofka qaawan aad qabsato dumar hadday tahay oo kale ninka muuskiisa ayay u geynayaan waxay dhahayaan waa dhalaysaa markaas waa waxa fishaalo aad ogaan kartaan maaha waxaan anigu idin la wadaagayo waa waxaan intaan aniga ciyaartan gebigeeda magaceeda waxay igu horreeyay markii garowga lagu qabtay kadib ayaa waxaan sameeyey laba wiik gudahood ayaan xoogaa baaris ka sameeyey markaasaan macluumaadyadan aan ogaaday markaasaa waxaa ila gudboonaatay inaan bulshada soomaaliyeed ee dhalinyarada aan wax fara badan ka ogeyn aan la wadaago qisada ilayabka badnay taas ay ahayd ninkii oo qaawan ayay u tegayaan oo meel fijiye sidaan oo kale u dingiga ayay u tegayaan qofkii dhali waayo oo kale markaasoo safaa lagu jiraa markaasoo qof waliba qofka ninkan joojka ayuu qabsanayaa xubnaha taranka ayuu ku dhegayaa wuu sii dhaafayaa that's why waxay aaminsanyihin markaas inaad markaas barakowday oo maaragtay xoolihii haddaa rabtay haddaa ubad rabtay waliba inta badan daday lahay ma dhalayaan ma dhalayaal ayaa maaragtay u tegay waa waxaad ogaan kartaan waa wax ofishaala marka asal ahaan waa sidaas
oo wax maaragtay hadeer madmadow ku jira ma aha. inaan gaalada isu ekaysiino oo diintooda daaya xitaa dhaqankooda iyo say u socdaan u socono oo say u labistaan u labisano oo say u hadlaan u hadallo oo sida ay maaragtay aan dhaqankooda koobiyeyna gebi ahaanba ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga nahiyey rasuulka salawatu llahi wasalaamu calayhina sunnadiisa ayuu inagaga nahiyey waa xadiidka hadda aan sheegaynay baaba dee daliil cad u ah in gaalada la raacraaco oo lagu daydo oo laysu ekaysiiyo dhan kasta oo laga eego mucaamalada gaalada diinteenu inooma diidin inaad la mucaamalooto sida wax ka gadashadii iyo la mucaamaloodka noloshii inaad la macaamishid laguma diidana laakiin waxaa la diidan yahay inaad dhaqankoodii aad qaadatid sababta waxaa la rabay wuxuu ahaa inaad gaalka adigu dhaqankaaga iyo diintaada gaadhsiisid kuwaanisid oo uu maxaasinta iyo wanaagyaalka islaamnimada u arko dhaqanka wanaagsan islaamnimada la gaadhsiiyo dan dhaqanka wanaagsan ee aada gaadhsiisay uu ugu sababoobo inay diinta islaamka soo galaan oo qaataan laakiin obasidkeeda hadday noqoto oo adigii dhaqankoodii aada koobiyeysid oo aada ummaddii islaamka ahayd shaashaysid ama aada dhaqankii xumaa gaadhsiisid aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo sumcaddaada iyo sharaftaada labadaba way dilaysaa marka ay leeyihiin maskax ahaan iyo naf ahaan labadaba waad u degaysaa oo qofkii waa u degayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur-aan ayuu inagagala hadlay arrintaas iyagu waxay u nisbeeyeen yooga inay daawo u tahay ilaahayna kitaabka qur-aanka wuxuu inoogu sheegay alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub waxa ay quluubtu ku degto quluubtu ku xasishaa inuu yahay dikriga alle markaad qur-aanka akhridid aad walwashsid ee aada murugaysan tahay ee xaaladda kugu taagan tahay waxaa diinteena islaamku inoo sidaysay salaado la tukado cibaadaad lala yimaado dikriga alle iyo tasbiixda oo la badiyo xasbuna allah wanicma alwakiil oo la yidhaahdo cibaadaad fara badan oo maaragtay rasuulkuna inoo tilmaamay ducooyin la akhristo ee laba ragcadooda aada tukatid ilaahayna kitaabkun qur-aanka waa kan ogu alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub waxa ay quluubtu ku degto ay ku xasisho waa ilaahay dikrigiisa kuma xasisho sidan ay gaalada aaminsan tahay wax la sameeyo iyo ficilla la sameeyo iyo yooga la sameeyo quluubtu kuma degto kumana dawowdo waxaad arki kartaa markaad u fiirsatid inay waxaani tahay aysan ahaynba sideeda magacan ciyaara ee loogu yeedhaya uu yahay shaadh loo geliyey laakiin uusan ahayn cayaar u fiirso marka la cayaarayo ama ay samaynayaan marka hore ciyaar waa tii la socon jiray ama la ordi jiray sidaan soo sheegnay ama dee exercise-yada dhakhaatiirta caalamka hadda markaa tiraha exercise-aan ubahnay orod bay ku odhanayaan oo lugee way ku odhanayaan oo subixii soco oo biyo badan cab oo waxyaabahaasoo kale ay ku dhahayaan marka caafimaadka laga hadlayo way ka duwan tahay tani gacmaha kor loo taagi waa la neefneefsan oo breathing ayaa la samayn iyo neefneef baa la samayn oo waxaa la samayn marka hore qofku google yar sijaayad yar waxaad moodida u isticmaalaya oo uu ku fadhiyaa marka xiga chief baa lagu isticmaalaya iyo fadhi dabada cirka loo taagaya wax aada uga durugsan weeye runtii bal wax yar kiliib yar oo aan kasoo qaaday inagoo aan uga dan lahayn inaan faafino waxoodii laakiin ah inaad ila fahantaan bal horta ciyaartani qaabka ay u dhacayso inay ka duwan tahay exercise wax yar oo aan kasoo qaaday ila daa करो लंबा भरो चेहरा नहीं बिगाड़ना ऐसे नहीं करना ऐसे नहीं करना चेहरा नहीं बिगाड़ना ऐसे जोर से और कुछ तो कंधे बहुत जोर से वादा की करता यार तन से उड़ाइस मगे एदुन यारी है वादरे मिसाल लेकिन यार माहा वाह कुर्शल लगे ले है waa wax qawaacid ay leeyihiin iyo nidaam system ay leeyihiin oo bibalkooda iyo diimaho iyo diintooda kristanka ku salaysan la marayo tababarayaashoodu ma aha kamaysan dhigin tababarayaasha waad u fiirsan kartaan tababarayaashooda dhan iyo ogaha caalamka oo dhan meelaha tababarayaashooda dad gelisid waa dad labisan oo giddi shaar cad wata hal dareys bay wataan shaar cad iyo tay madow bay wataan waad u fiirsan kartaan shaar cad iyo tay balaaga ayay isticmaalaan waxayna ula hadlaan si risbagti ah oo xushmad leh soo jiidasho leh ayay dadka ula hadlaan sababtoo ah haddii mid timuhu tidcan yihiin oo timo dheer oo maaragtay ay khamriilo ay soo diraan oo aan soo jiidasho lahayn waxay og yihiin in laga cararayo
sida darteed dad soo jiidasho leh dadka dhexgalkiisa ku wacan public speaker ku wanaagsan ay u diraan oo coachage uga dhigaan oo loo tababaray inay si dadka wax ka dhaadhiciyaan. Waxaad arki kartaa taas inay tababarayaalku soo jiidasho leeyihiin deemudug iyo nugaal oo ayaa waxaa la keenay ciyaartaas noocaas u dhacaysa. Oo aad arki kartaa dadkii ku adkaa diintooda Islaamka iyo dhaqankooda labadaba, oo aad arkaysaa dhallinyaradeenu iyo dabada taagtaagaysa oo gacmaha kor taagtaagaysa, maxaad samaynaysaa haddii la yidhahdo su-aal la weydiiyo ruuxan aad samaynaysaa waa maxay la yidhahdana, inuu ku yidhahdo exercise baan samay sidan aad samayn la iguuri mooyaane dameero dhaar raacda iska hey mooyaane uusan jawaab lagu siin karaynin. Laakiin waxaa la yaab leh dad aad dhaqanka ugu adkaa weliba mudug oo kale ma tegayaan ragga u tegi maayaan intooda badan, meesha ay ka bilaabayaan waxaa weeye dumarka iyo caruurta basically u fiirsada dadka lagu sameynayo dumar bay u badnaayeen. Haddii garowa oo kale dadka soo xaadiray ciyaartan la bareeyey social media la soo geliyey waa dumar intooda badan, waana meesha wax kasta oo bulshada la rabo in laga dhex abuuro wax magaratada ayaa lasoo geliya, dumarka caruurta hoos baa laga soo bilaabaa. Sababtoo ah ragga waaweyn haddii la yidhahdo waxaan iyo waxaan qaato dabada taagtaaga haddii la horan naga tago odhanaya dareeska la xidhan yahay iyo dareeska la xidhan yahay surwaal yar oo dhejisa ayay xidhan yihiin, oo cayaartaas meel kasta oo aad fiirisid markaad youtube-ka gelisid ay cayaarayaan surwaal yar oo dhejisa ay xidhan yihiin. Inagamay bilaabin labiskeedii soo xidha maryaheedan xidha sidan u cayaara, laakiin waxay nagaga bilaabeen inaan horta bal maalintan qaadanno ciyaarta yooga leh horta inaan accept garayno oo aqbalo oo qaadanno oo soo dhaweyno. Dan markaan soo dhaweyno maxaa ku xiga step by step, talaababa talaaba lasii qaadi, talaaba talaaba lasii qaadi, marka dambe waa in la yidhaahdo dibaasha sidan weeye shuruudaheedii iyo arkaanteedii iyo waatan, markaas waa lagu karkaarkaa lagu weydaariy. Markaas aan soo laabto waxaan ma aha wax diinteenna meel laba lagaga mateli karo la odhan karo ma looga qiildayi karo, xitaa wax looga qiildayi karo maaha shareecadeena Islaam. Dhaqankeenii subanaa ee soo jireenka ahaana ma aha wax runtii meel laba uga eg ama ka khuseeya. Ta kale aan isweydiinaynaa waxa weeye baahida aynu u qabnaa maxay tahay? Dhaqan hadaynu halkan iskaba dhigno diin khuseynteed iyo waxa ay diin ka tahay, waxaan dhihi karnaa maxay tahay baahida aan yooga u qabno inaan maanta u dabaaldegno. Exercise waddankeenu cimilo diiran iyo qorax diiranna waa haysanaa, waana dhididnaa cunto iyo cabitaan xooleedna inta badan dadku wuu helaa magaalooyinka, xitaa caani iyo fresha, hilib iyo fresha, dadkii exerciseka iyagaaba dhididayo qorax iyo cimilo diiran, alxamdulillah cimilada wanaagsan ilaahay insi saasayn exercise ku nahayba. Dadkeenu waxaa la odhan karaa xitaa haddaynu tooda u raacno inahno baahideennu ma aha exercise, baahida soomaaliya ma aha exercise, waa waxa weeye wax protein leh iyo wax nafaqo leh oo ay isticmaalaan. Taas ayaa noqon karta exercisekooda iyo caafimaadkooda aan la tacaalno. Laakiin ma noqon karto inaan qaadano mabaadi kristan, ma aha inaan koobiyeyno dhaqan kristan, ma aha ubadkeenna inaan ku barbaarino ubadkeenna haddii maanta ilmaha garaadsada iyada oo yooga lagu cayaarayo waddankeenna. Berri wuxuu noqonayaa ilmo ciyaaraha uu ku garaadsaday egeygiisa iyo waalidiintii kasoo gaadhay iyo dadkiisa uu kasoo gaadhay ay tahay ay ka mid tahay yoogadu, wuxuu kasoo gaadhay ciyaar dhaqameedkeenna caadiga ahay, wuxuu kasoo gaadhay yooga ilaa isagoo la samaynayo garaadsa, isagoo maalintii ugu horreysay wuxuu ku garaadsaday iyadoo la samaynayo. Berri hadduu sameeyo waxba ugama jabna, sababtoo ah waddankiisa iyadoo lagu sameeyo isagu garaadsaday waa iga horreysa, waa iga facweyn tahay buu leeyahay. Markaas waa inaad leedahay damiir aad ku diidi karto wixii diintaada lidku ah, aad ku diidi karto wixii dhaqankaaga lidku ah, waa inaad wixii xun aad ka dhiidhigi kartaa, waa inaad wixii wanaagsan soo dhaweyn kartaa, u hambalyeyn kartaa, wixii dhaqanku wanaagsan waa inaad accept garayn kartaa, soo dhaweyn kartaa, wixii dhaqanka ku xun mar walbaba waa inaan iska nahayno, iska reebno, iskana wacyigelino. Bulshaduna meelaha ay ka lunto ama ay ka toosto waxaa kow ka ah diinta iyo dhaqanka. Haddii bulshadu diin ahaan ay toosan tahay, diintooda Islaamka ay haysato, ay ku camal falayso, waddadaas Islaamnimada iyo shareecadeenu inoo jeexday aan qaadayno, waan badbaadaynaa. Sidoo kalena aan dhaqankeennii aan ilaashanayno, sababtoo ah ummad aan dhaqan lahayn ma jiri karayso, sababtoo ah haddaadan dhaqankaaga ku dheganayn dad kale dhaqankood baad ku dheganaanaysaa. Waxaa tusaale u ah tan hadda laynoo soo safeeyey, haddaan cayaaraheenniiba waan ka tagnay, jaandheerteenii iyo cayaaraheennii iyo noocyo ay ahayd oo dhanba waan iskaga tagnay, intooda badan waa la dayacay, dadka yaqaanaaba iska yar. Mid kalean hadda aan xiise iyo dardar loo qabaa oo lasoo dhaweynaya oo loo soo cabtumaya,
dhaqankeena iyo diinteena.